City Journals ayaa soo qarxiyay Soomaali fara badan oo ku aafaysan in argagixisada lacag American ah ama taxpayer funds ah oo waliba programyadan TSS ee guryaha lagu dhiso iyo waliba programyadan healthcare-ka ah Soomaali badan oo qandaraasyo ka soo qaadatay sharikadahaas Mareykanka ah iyo waliba ageensiyadaas ayaa la soo sheegayaa in ay ku fangareeyeen argagixisada Soomaaliya ka dagaalanto ee Al-Shabaab. arintani ayaa fajac ku noqotay bulshaweynta Soomaaliyeed ee Minneapolis nawaaxigeeda degan iyo waliba guud ahaan gobolka Minnesota. arintan ayaa soo cusboonaatay oo Soomaali badan ayaa wadnaha farta ku hayso. Soomaalida sida ognahay ba maalmihii la soo dhaafay aan ka soo warnay wiilkii Soomaaliyeed ee lagu magacaabahay Cadow ayaa ilaa iyo dhowr milyan oo dollarka Mareykanka gurigiisa laga helay kadib markii baaritaan lagu sameeyay ee ku sameeyeen TV Americano Care 11 lagu magacaabo lagu soo fitishay ayaga oo waliba agentiyadooda wata baaritaan qorsheysan oo xaq dawladda federaalka waliba in laga soo abaabulay la aaminsan yahay. Soomaalida sida ognahay markii laga soo bilaaway Sweet Grey Amy islaantii la dhihi jiray ee Soomaalida iyo waliba Safari Hotel hadii aad xasuusataan 2020 xilligii pandemic COVID-19 arimahaasi ay Soomaalida isheegay musuqmaasuqaas ayaa soo socday ilaa iyo haddana waxay u muuqataa heerkii ugu sareeyay in uu marahayo ayada oo la soo sheegayo xubnaha lacagaha ka soo qaatay dawladda Mareykanka si programyada ay uga shaqeeyaan program autism ah ama caruuraha autism-ka qaba ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay in organization loo aasaasay oo dad Soomaaliyeed ay asaaseen ulajeedkana uu ahaa sida dawladda Mareykanka lagu wargeliyay in familiyada Soomaaliyeed ee isheegay u baahan arimahaas ama servicekaas in lagu fulin doono lacagahaasina wax looga qaban doono autism-ka bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka khaasatan gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis. marka programkii ayaa City Journal wuxuu soo xaqiijiyay journalkan xaqiijiyay in programkaas aanan macnaha ay sheegay sidii la rabay looga faa'iideynin dadkii loogu talagalay iyo waliba programkii guriyeynta iyo housing-ka ama TSS sidaas si la mid ah. lacagahaas ayaa la sheegay in dawladda shisheeye lagu maalgeliyay oo guriye ay uga dhisteen dadka Soomaaliyeed TSS-ka ama programka guriyeynta. marka programkan sidoo kale autism-ka ayaa la sheegayaa in ay sheegay raising loogu sameeyay ama fundraising loogu sameeyay qoladii argixisada afka duubneed ee Soomaaliya ka dagaalamaysay ayaga oo uga jeedo waxa laga yaabaa in waxyaabaha qaar ay bumbuuninayaan oo ay leeyihiin argixisada Al-Shabaab ayaa lacagahaasi u gacan gashay laakiin waxa jiro sidoo kale maleeshiyad Soomaaliya ka dagaalamo oo dawladda mucaarad ku ah. marka maleeshiyadkaas ayaa laga yaabaa in lacagahaasi ay jeebkoodi galeen oo magaalada Xamar iyo waliba madaxweynaha hadda xilka hayo looga soo horjeedo sida ognahay doorashadiina way soo dhowdahay ololaheedii ayaa lagu jira. marka arimahaasi ayaa cirka isku sii shareerahayo oo Mareykanka oo dhan si xoogan hadeer uga socdo. marka programka sida ognahayba musuqmaasuqan waayadan Soomaalida aad ay ugu badanaysaa bal muuqaalkan ila daawo. A new stunning report from the City Journal showing a massive fraud scheme in Minnesota. You have to hear about this. It involves false autism claims, the Somali community, and connections to a terror group. Let's explain over at The Wall. Now, it all revolves around Autism and HSS program. That is Minnesota's Medicaid Housing Stabilization Services. Now, this was created to help seniors, addicts, and others find housing, but the criteria to enter this program was incredibly loose and therefore easy to take advantage of. It's led to fraud and costs absolutely exploding. Just 5 years ago, in 2020, costs for this program were $2.6 million. 4 years later, by 2024, cost had been over $100 million, 104. Through the first 6 months of this year, costs are at 61 million, meaning if you double that over the entirety of the year, you're looking at $122 million. In 5 years, from 2 million to 122 million. Now, why? 6 people are accused of defrauding HSS, and they're members of the Somali community. But this just gets worse if we take a look at Minnesota's federally funded autism program. Now, several people, and this is an example, a woman in the Somali community are co-conspirators, and they're accused of recruiting kids for autism therapy. They brought in families, had them convinced to get their kids diagnosed as autistic. In fact, these families ultimately ended up having various social services bid for their children, competing with the size of check that they would get. It didn't matter if the kids had autism.
And what happened? Autism claims to Medicaid surged. In 2018, $3 million. By 2023, listen here, from $3 million to $400 million. Autism providers jumped from 41 to 328 in 5 years. Now, City Journal reports that the Somali fraud rings send a lot of money back to Somalia. 40% of households in Somalia get remittances from abroad. That totals $1.7 billion. That is more than the entire budget of the Somali government. Money being sent abroad, from abroad, back to Somalia. Where is that money going? Take a look at this. Most alarmingly, a lot of that money is funneled through money traders, and in the end, ends up in the hands of Al-Qaeda-linked Islamic terror group Al-Shabaab. Soomaalidan Mareykanka dawladda Mareykanka ee federaalka ah intay lacagaha ka soo qaataan waxyaabahani ku fulinayo dabcan Mareykanka waa wadan ilaa iyo 200 oo sano soo dhisnaa systemkiisana uu fadhiyo ma dhici karto in waxyaabahan si dhayal ah lagu soo gudbiyo ayada oo xogta ama ruudka ama sooska saxda ah aan la ogaanin arintan waa xaqiiq sida u muuqato iyo waliba baaritaano dheeraad ah oo la wado FBI-da iyo CIA-da Mareykanka sida ognahay waxyaabo mala awaal ah oo macnaha ay sheeg ku tiri kuteen ah ma iska soo dhigto iyo waliba inta badan TV-yada Mareykanka ama jaraa'idada wax ka qoro waxyaabaha xasaasiga ah ee noocaan ah marka Soomaali badan ayaa waxa la soo sheegayaa in lacago ay Mareykanka intay ka direen ee Soomaaliya u direen waliba qolooyinkan argixisada gacantooda ay gashay dacwadaasi dacwad sahlan ma aha waxayna galaafteen malaayiin Soomaali ah oo Mareykanka ku haminaysay in programkan ay uga faa'iideystaan protectionka laga qaato oo Soomaali kasta oo Mareykanka tago report gareenayo hadii arintani aan wax laga qabanin marka dadka Soomaalida ah ee dadaala waa ognahay way shaqeystaan laakiin dadyo waxa jira farakutiris ah oo waxyaabahani uga faa'iideysto fursadaha Mareykanka yaalo si negative ah oo macnaha ay sheegay fraudulent oo isticmaalo ama fraud ayaga dhiigoodaba uu ku shaqeeyo ama corruptionkii wadanka ay ku soo kharibeen arimahaasi waxay soo badanayaan waayadan oo ay cusub yihiin ayada waliba la tuhmahayo dadkani in ay yihiin dadkii isheegay sagaashameeyadii soo galay wadankan in aysan ahayn badse dad green card iyo afarahaasi ku imaaday oo Soomaaliya ka soo galay in ay yihiin waliba kuwa sponsor ah kuwa waliba ay sheegay girlfriend ama ay sheegay fiancé visa lagu keenay oo aan xogtooda si dhameystiran loo baarin markii horeba ama checking lagu sameeynin ay u muuqdaan dadka waxyaabahani sameeyay laakiin waxa fajac ah in qolooyin argagixisa ah oo Soomaaliya u diidan in ay dhismato ilaa iyo 30 iyo dhowrkii sano ee la soo dhaafay in lacagahaasi ay gacantooda gashay ayaan darro weyn ah waliba Soomaalida lagu soo eedeeyo tani waxay saameyn weyn ku noqonaysaa Soomaalida Mareykanka qaxootinimada oo waliba sharci sidoo kale ay aad u galaafanaysaa ayaga oo halis ugu jiro in wadamadoodii dib u celiyo kadib markii la revoke gareeyay waxyaabihii ay wadankaasi ku joogeen oo magangeliyada waxa la dhaho laga baabi'iyay oo hadda wixii ka dambeeyo ice raids lagu soo fasaxi doono guud ahaanba Minnesota oo meel kasta oo qof Soomaaliya lagu arko ay macnaha ku qasbanaan doonaan booliska ice in macnaha ay sheegay viisihiisa iyo wixii uu ku joogay hadii ay qaxootinimo noqoto raafo maadaama magaca guud oo Soomaaliyeed la galaaftay oo dadkani ay galaafteen hadii uu muuqaalkan ku soo gaaro wixii fikirkaada ah iyo wixii saameyn ay kugu yeelatay qaybta commenting nagu wadaag hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biirsi arimahani aad ula socoto hadii aad sidoo kale Mareykanka ama magaalada Minneapolis aad ku dhaqan tahay neighborhoodka la wadaag arimahani si ay ula socdaan subscribe na noo saar hadii aad nagu cusub tahay waana mahadsantiin